hanti dalka guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu shaqadii ka joojiyay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Puntland kadib markii lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo xastoomarin isla markaana in loo sudeen lacago lagu talagalay in lagu saxo imtixaanka dowlad goboleedka Puntland sida warkaan uu ku yeegay wariyaha Yuusuf Cabdishere. Hanti dalka guud ee Puntland ayaa shaqo joojintan ku sameeyay mas'uuliyiinta loo haysto inay ku kaceen falal musuqmaasuq iyo xastoomarin sida lagu sheegay qolal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska hanti dalka guud ee Puntland. Mas'uuliyiinta shaqada laga joojiyay waxaa ka mid ah agaasimiyihii guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo agaasimayaasha waaxyaha maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada. Mas'uuliyiinta waxaa loo haystaa inay luunsadeen dhaqaale loogu talagalay horumarinta waxbarashada Puntland kadib markii dhowaan ay soo ifbaxeen in musuqmaasuq laga sameeyey dhaqaalihii loogu talagalay imtixaanka iyo sixitaankiisa. Hanti dhowrka guud ee Puntland waxaa sidoo kale xayiraad uu ku soo rogay dhammaan akoonnadii wasaaradda waxbarashadu ay ku lahayd bangiyada gaarka loo leeyahay ee Dahabshiil, Amal iyo Salaam Bank. maalmo ka hor ayaa sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyey agaasimayaal ka tirsan wasaaradda qorsheynta Puntland oo loo haysto falal musuqmaasuq. Waa markii ugu horreysayse oo tallaabo noocaana uu qaado hanti dhowrka Puntland oo horey loogu dhaliili jiray inuusan waxba ka qaban musuqmaasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda. mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub mar kale dhammays. Waa maxay dhammays? Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid? Ka shubo xidig 1.5 gees amaba xidig 4.4 gees.